ilaahay idinkii madaxda qarankana waa ugu gudbinaynaa la hadlaynaa taliska booliskana waa la hadlaynaa balbari horta hawshaas horta waa istaajinayna ilaahay ila han kari karo dadaal aan bixinaya waxaan idin ka rabaa dad gudiya oo ku kalsoon tihiin oo amuurihiina ka mas'uul ah inaad soo saartaan dadkaas inaan madaxda qaranka iyo taliska booliska iyo ciday qusaysaba aan arintooda ka wada hadalno amaan salaadinta nabadoonada gabdhaha aqoonyahanada inta lagu joogo qof walba magaciisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisa aan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam marka hore runtii aada baan uga xumahay culayska iyo dhibka meesha laga sheegay iyo sida wax u dhaceen anigu safar shaqo ayaan wadanka ku imid maantaan soo galay waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waa maqlayay waan jeclaa in la xalliyo oo ay aniga dad kale oo iga faradhowdhuuban ama hawshaas ay xalliyaan waa jeclaa koley alla ma qadarin waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiya iyo inta maqanba inaad idhaahdo wixii aada culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan wayna dhibayaan dhulka dowladdaa leh shacabkuna dowladdii leh wax dhibaato idinu wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyaana meelu ka jirana ma ogin mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha arrintaas arrin hore loo galay soo socotay weeye kolley ma oon hawshiina ma guulaysan waxay soo socotaba meel guulad ma soo gaarin sida la sheegay dad inay ku takri falaan oo ay si gaara ugu takri falaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo iyagu ay ka raadiyaan dano sida hadda la sheegay ama siyaasada ku raadiyeen ama dano kale ku raadiyeenna mana dhacayso saxna maaha wixii waxaas ku hawlana damiirkooda waxaa siiyana allah soo arusho waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa waa la hadlaynaa taliska booliiskana waa la hadlaynaa bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa ilaahay ilaah wax badan oo halkan ku munaasaba inaan idhaahdo aniga runtii iguma haboon anu reer galmudug baan un oday u ahay madaxu ah meelay joogaanba dadka reer galmudug baana ka mid tihi reer gaara madaxu ma yihi laakiin reer galmudug baan madaxu ah cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay isoo gaartay waxaan kari karo dadaal aan bixinayaa waxaan idinka rabaa dad gudiya oo ku kalsoon tihiin oo amuurihiina ka mas-uul ah inaad soo saartaan dadkaas inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo ciday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno duulaan iyo dhib iyo shidana la idinma wado inuu dhacaana sax maaha hadalkiina waa ku faraxsanahay dowladdana waa dowladdiinnii carad iyo shidana uma wadaan xumaanna ma qabtaan dhibaato haysata iyo dhib dhacay unbaad ka socotiin waxa intaas dhaafsiisanna yaan la samayn oo ama lagu hadlin ama ficil iyo qowl mid ayaan loo samayn oo xaaladdu hala dejiyo guddigana aan hala soo saaro guddigaasaan wada hadlaynaa guddigaasaan is arkaynaa guddigaasaan konseenkiina iyo tabashadiina iyo dhibaatada qabtaan laga wada hadlaya meeshii xalka iyo abshirta iyo wanaagu ka dhow yahaan allahna hala heshiiyo adinkana deganaan iyo xasilooni iyo waxaan idin rajaynayaa inaan arrintu isfahmi ku dhammaato insha allah marka aad iyo aad umaadsan tihiin mar kale waxaan leeyahay beri laydin ama ilaah yidhaahdee guddigana soo saara daralana ku dega
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة